ane qalbiga dhayo waqtiga ruuxdaada waan la dhaco assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh asxaabta qaaliga meel kasto adduunka kaga sugantay wa salaamantihiin in noolada ifku waa ayaamaha ilaabin akhro in maanta waxaan idin wadaa sheeko iyo sheeko kale oo baaqatay oo hunleyntu duubay baaqatay aan idin wadaa laba sheeko habkay u baaqatay say u baaqateen waa la daawan doontaan aan bilowna fiidiyowga laba nin aan saaxiibanahay ayaa sheekadan iga sheekeeyey markay iga sheekeynaysaan u qoslayay naft keliyaha isku dhigiba waxaa dhacday waxay dhahdeen beriba niman iska xayraamino magaalada iska jooga baanu ahayn kadib waxaan baranay inaan yar oshow nin jeneraal oo lacag lidhaleo baxwbaxwa markuu saada ku galo waa coton ama waa bool dabeedna markaa mid waa soo bartay kiibay sii war saaxiibkaaga kale kula qadiyay maantae la aadniyow hafinka kadib uu ulayimi wuxuu ku dhi nosha kaasan hayaa ninkii buu isbaray markaa ka yidhi kubaduu jeclaa kubadda markuu jeclaa labada midna waa laaib kii kala coach buu ugu sheegay miduu ciyaaraa kan horeys bartay uu ciyaaraa kala coachkii ugu sheegay oo in badan muddaa ka maqnaa malaysia ku maqnaa wax qararaha iyo waxbuuga sheekeeyey kadib waa coachkii uu yihi alam coachka ahaa goorma laygu daray ayay wax noocaasood halaagu sii baxay un sii socday un wax badan baa la cunaa habeen haweenada ka mida ayaa aabihii iyo hooyadii dalxiis aadeen markay dalxiis aadeen buu yihi xagan gurigeena isaga horda tegeyna caawa gurigi cidima joogtay guriga isaga horda tegeyna waa laysoo raaca markii laysoo raacay ayaa gurigii leeyay alla gurigu waa behal qasriyo weyno nin hanti la leeyahayo caana maraaciga ku baariyey mu iska daaqdaha usaar saaranta wax kale kuma gartida dabeedna mar timirtaa la taabtaa mar caana maraaciga la taa kolba dee waxba magaran kosada maqasana asagaraasaadudadema tree bilo karin jiray waxay dhaheen labadiin habeenkii markaanu baashaalay nagu yihi de waa la maqanyo dalxiis baa lagu maqanyo de barun baa la imanayaa labay tobankii meelaa sii soo gelayaan odagii saanto ayaan dharkii la wada baxnay wa dhahan katabaankaan isku sonaxan barandi lay dhinu saxanana barandi baa la seexday barandihii markii la seexday ayaa barandihii markii la seexday baa waxaa dhacay shu odaygu wuu soo qadimiba he wuu soo qadimiba kadib dabeedna odaygii baa kusoo qabtay guriga shu ganjeelka furihiisi wahay uu soo furay baabuurkii uu soo bakan gareeyey dhac baranduhu eegay waa la hurdaa kii koowaad buu saa uga qaaday waanan idii sheeka dhaafee labada nin wejigooda duqadaha ku yaala shamiitadii berberaad moodaa haad baa ka sokeeya qof kalaa ay cunaan baa ka sokeeya warmeed arka intahaye oo hulac baa ka baxaya kadib deeda mid buu saa uga qaaday marada waa sekeriyo mise wuu dafira sekeriyadii saasuu naxay odagio markaa saantuna gudahay gashay oo may eegin wax sina kuma meesha hurda stro dhaafto gudahay gashay kii labaad buu ka qaado waa maxamedo mise yaad leeday maxamed weji nooc kalaa dee ayuu lasoo kala baxa markaasuu yidhi naacaashaay naacaashaay naa ballankii ma haye baalsaman iyo kooyatoon bay ka seexdeenoo dhexduu ku jiraa de waa la wey waa rag xoog wey inuu de jirimina oo jirku isgalay oo waxaan kuguri doobnimi isugu darsantay waxaan kuguri duqado dabeedna santuu yeedho santuna maxaa dhahay nayana kii mahay ee balkaala santu waa soo haaday mise intuu gudaha guduhu gelay buu yihi xagga islaantu doono markaas wuxuu dhahan ku fekerin warhetlo bastooladuu doonto dharkayga katabaanka gudaha isuleyin buu waxaan xidhan nahay nigisaan muddo ku jiray adigu jirka oo iska garan jabayadi saa la ydhaha bac kadib dabeedna waa haadnay buu
arintan bastool daarka ka hawrtada seegay bastool soo saatay mid kaayo meel buu ka booday markuu mid kaayo meel ka booday waxaan qabnay buu yiri waxaan qabnay wadaanu yaacnay wadaanu yaacnay nigisaan iyo garma fiinaan xidhanay wa habeynimo qaar soo qeyleeyo ayaana dhaafi buu qeyleeyo si war muxuu waxaas waxaa kubidna xilliga lama ciyaaray waxaas waxaa aano warna mooy mooy hushush wariya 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 yaan ku dhahay buu war dhaafna labada nimid baa iyada ku fishtaama saddex ay un baa lagu alhaameeyo meel ay xilligan qabtaanna ma hayaan xaafadin oo ka kadhaxay waa kowdii habeenimo saddex ayun baana la dabadhigay buu marka ilahay wax kugu alhaaminay dedna hush hush waa cararnay buu arhad geed laga fuulaan nacan la aabowdka xurgaadhaan dhakada uga baxnay markuu gaadh dhakada uga baxnay waa show gaadhiga waxa leh naf koosta beeshino gerishada iyo meelaha baabuurta lagu xareeyay show inta lacag lagaga wada yeeshay loo xareyn waayo dedna meel intuu saafka ugu geliyay iska dhex seexday oo shaagbaana gacantaa ku hayst shaagbaana barkaday ayaa show gudaha ku jira dedamar waa ayuu yidhi hawa soo dhaqaajinaa wadna xagga sare la saarnay qaqaqa intii hore uu qadarisnaa muu toosin wadun buu waaraadhe waxa waxaana uu soo degay buu yidhi waxa arkay laba nino gaadhigan shuu ku saleeyaaba uu jecelii gaadhiga luggacan buu taagay shaagbaan uu yidhi lugteedo saasuu kala lalaa duu luggacan taagay wuxuu shaagbaanaha ku naafee waan uga laabtay buu yidhi gaadhiga u la haray dhush saasuu nabarkii gaadhiga u eegay mise gudaha intuu galay buu uskurbaana iyo dismis iyo balaayu gacmaha ku baadhaya waa ka degni habeenkii oo dhan uu neerinaykiina wurr waagu wuxuu noo beriyey siirooga weyn ibraxo ayaa waagu ugu beriyey iyagoo nagisaantii xidhan oo yaaban ayaa waagu u beriyey xidhaqasidaasaan ugu dhacday la yaab kale waxaa kaloo idin wadaa reaction aan maxamed ka wado master hunle sheeko ka baaqatay balsay uga baaqatay bayn isleegayna waxay ahayd qisadii ugu dhacdada badnayd inantaan jeclaa ee jacaylku ku dhacay inantu iskuloon bay joogtay aada iyo aad waan isu jeclayn jacaylkeega qaaliga ahaa ee igu darnaa ayay ahayd inaan jeclaaday inantii baan isweynay waddanka mobile ma jiraan waraaqaa laysu qoraa inantii baan isugu nimi aroos banka arooriyada halkaa bankaa markaan arooska banka isugu nimi ayaa qofkaas jeceshiin markaad indhaha ka qaado ayaad inaadan xaaddu ku dhaqaaqaysa ama aad jirdibcaysaayo yaa jacaylku waa balaayo dad baa ilaha jacaylku ma jiro jacaylku wuu jiraa jacaylku wuu jiraa dad baa ku odhanaya jacayl ma jiro inanti baan sarki weynay in badan baan kala maqlayn aroos banka arooryada ayaan ugu imi arooskan sa taagay arooska tareeg baa u baxaaya aroos markan haraasaa u eegay ee dadkii bulshadaan eegay ayaa mise waxay soo fadhidaa halka malxiisada dheegeeda markaasaa timahaasi qodxaan saa isu taagay qodxaan noqdeen qodxaan iyo jeedhaco iyadiina isha iga eegtay oo baryahay maarag way kasoo durugtay halkii meelaan fadhiyey agtayda ayay soo socotay soo socotay soo socotay waxay marba qof diraayo baneeba agtayday timi walaal maxamed ma wanaagsantay caada walaal wacanahay maxaa ku dhacay baryaha wala waraaq maad soo qorinay walaal maxaan soo qoraa waraaq heerka oon rarnay waxaanu degnay ballimahoro ma la yidhaaho oon dhaweyn idinkuna waxaa taallan balli weyd walaal markaa haleeltinin baan aynu weyneeyey caawa way nagaa sayno alex hadhabankii askariga hoosta kaqan jiri angoasho isoo kicinaale ila waxaan doonaya inu heese heesti heestaa inaan u qaado ya hees jacaylo macaan oo naxurlaan u qaado kiibaa inankii askarigaan kuuri inaad aleen soo kici inanki baa soo kiciyey waa laysoo taagay khaamtaynaan samaysanaya codkaygu waxaan ku la ilaaha ila llah codka codka dhallinyaradu sacabka iyo ciyaarta saasay urhaysa waan soo kacay arooskan nimi heesti baan ku qaaday dunyada nin dhoofiyo ninkii dhaqal ninkii hoy lalalalalalalaa dhoofiyo nin dhowrqaday dhalalalalaal imaan dhalalalaal itaali hitiidiyo labood baa hawli kama dhammaate qof waliba wixii dhibay dhalalalaal dhafoorkay dhalalalalaal ataala hana dhaawacay
fiidiyooga xiga Allah inagu kulansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.